si loo amba qaado howlaha baaxadda leh ee ka socda degmada waaberi ee gobolkani banaadir ayaa maamulka iyo shacabka oo iskaashanaya waddadan iyo waddooyinka kale ee dhexmara degmada waaberi waxa ay ka sameeyeen howlo nadaafadeed oo baaxaddoodu ay aad u weyn tahay waddadan oo ah waddada loo yaqaano V Liberia ayaa waxaa iskugu soo baxay haween fara badan oo ka tirsan ururada haweenka degmada ee waaberi waxa ayna ka sameeyeen halkan howl baaxaddeedu ay aad u weyn tahay oo dhanka nadaafadda ah maamulka degmada waaberi ee gobolkani banaadir ayaa sheegay in ganacsatada hareeraha waddooyinka qashinka ku soo shuba ganax ay la kulmi doonaan ciddii lagu arkana arrintaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono waxa uu sheegay gudoomiyaha degmada waaberi sugaal cali ayaan leh in maamulkiisa iyo isaga ay u taagan yihiin sidii wax looga qaban lahaa nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada waaberi oo qayb ka ah degmooyinka qadiimiga ah ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee muqdisho haddaba gudoomiyaha degmada waaberi sugaal cali ayaan leh oo arrimaha ka hadlayana waxa hadalladiisa ka mid ahaa waxaan isugu soo baxnay inaan ka shaqeyno nadaafad ballaaran aan ka qabano qaybo ka mid ah waddooyinka degmada waaberi waa qorsho run ahaantii isbuucla ah ma aha wax soo boota ah ama wax sanadkiiba mar ama bishiiba mar la qabto waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo la-aantood aan suurtagal ahaan lahayn howshan quruxda badan halgamayaasha oo run ahaantii degmada waaberi ee la-aantooda aysan waxba ahaan lahayn ururkan haweenka ururada halgamayaasha ah waaxyaha oo run ahaantii xilligan aan taagannahay waddada V Liberia waxaa ka shaqeeyey oo howshaani quruxdeedii ammaanteedaba leh waaxda maajo iyo waaxda horseed waxaan soo marnay shaqo qurux badan oo ay soo qabteen waaxda oktoobar oo ay run ahaantii ka soo shaqeeyeen buundada V Uganda oo shaqo qurux badan oo la yaqaano aydana ka soo qabteen run ahaantii hooyooyinka halkan isugu yimid oo saakay garabraratadoodii iyo quudkii carruurtoodii ay u raadin lahaayeen run ahaantii u baajiyey inay degmadoodii nadiifiyaan waan u mahadcelinaynaa degmadu way idiin ogtahay shaqada aad qabanaysaan waxaan idinkala soo qaybgelayno oo aan shaqada idinkula qabanaynana wax kale ma ahan in maamulkiinu idiin og yahay oo aan idiin sheegno idinku ammaano idinkala soo qaybgalno idinku dhiirigelino wax aad qabanaysaan waan ku faraxsannahay abaalkaas waa idiin haynaa waxaa idinku jira halgamayaal muddo yacni soddon sano afartan sano ka badan degmadan ka shaqaynayay intii ka seexatay oo ka duqowday oo run ahaantii ka howlgabtay carruurtoodii iyo gabdhahoodii ah xilligan shaqaynaya ayagana run ahaantii da' kale ah waaberi degmo qadiimi ah oo xadaariah oo dowladnimada aad u taqaana tihiin waa laidinku ammaanaa hawshaasi mar kaleet waxaan leeyahay guulo badanaa rajeynaynaa waxaan rabaa inaan fariin u diro ganacsatada waddadaani run ahaantii labada dhinac ka saaran waddadan waddo halbowle ah waa waddo run ahaantii wadno u ah bulshada qeybaheeda kala duwan gaar ahaan bulshada reer waaberi labada dhinac ganacsatada ka taaganna waan la xisaabtami doonaa qashin tukaankii soo iska soo fogeeyey kartoomihii iyo caagadihii biyaha ay ku isticmaalayeen iyo run ahaantii yacni qashinkii tukaanka uu lahaa inuu urursado in dadkii bulshada lagu dhibo oo masaakiintan iyo hablahan ay xaqaan waxaan u dulqaadan karna maaha waxaan run ahaantii farayaa labada waaxood ee run ahaantii waddadaani saaran inay shaqo ka qabsadaan warqadihii ganaaxa ay dulgeeyaan degniine ay u diraan dukaanka walbo ama ganacsi dambe aan ku aragno nadaafad daro ama tuka hortiisoo qashin yaalana ee run ahaantii aan ganaaxno sharciga insha allahu aan la tiigsano maanta shaqada aan hayno waxay yacni run ahaantii dhiirigelin u tahay fariin u tahay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada guri walbo kormeer badanaan wadnay isbuucii la soo dhaafay ilaa isbuucan xaafado badanaan soo marnay fariin kalaan u direynaa haddii aadan degmada si toosa ula shaqaynaynin oo aadan shaqada nadaafaddaada degmada ka qayb qaadanaynin fadlan gurigaaga nadaafaddiisa ka shaqeeya hortiisa kuuma nadiifinayno gurigaaga hortiisa gurigaaga hortiisa qashin yaalana kaagama qaadayno qof walbo gurigii hortiisa qashin yaalo biyo wasaqa hor yaalaan run ahaantii waxaan la tiigsan doonaa sharciga waan ganaaxi doonaa waan ka warqabi doonaa degmada waaberi iyo degmooyinka la midka ah ayaa xilligan baahi weyn u qaba howlo nadaafadeed si wax looga qabto soo celinta bilicda iyo sidoo kale nadaafadda degmooyinkan oo caasimadda halbowle u ah xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv degmada waaberi muqdisho